يوغاندا waxay sheegtay inay 7 qof kharajisay 106 qof oo kalena ay xabsiga dhigtay intii ay socdeen hawlgallada dabagalka ee ciidamada amniga ka sameeyeen qarax ismiidamin oo ka dhacay caasimadda Kampala todobaadkii hore. Ururka dawladda Islaamiga ah IS oo gacan saar la leh falaagada ka soo horjeeda dawladda Uganda ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxii 16-kii bishan ka dhacay Kampala. Afayeen u hadlay booliska Uganda ayaa sheegay inay xoojin hawlgallada si loo baabiyo waxa uu ugu yeeray falalka argagixisada. Booliisku wax faahfaahin ah kama bixin qaabka loo dilay 7 qof ee la tuhunsanaa. Weerarkii todobaadkii hore dhacay ayaa qof is soo miidaamiyay waxa uu isu qarxiyay faafka hore ee saldhig booliis oo ku yaala bartamaha magaalada Kampala. 3 daqiiqo kadib, laba kale oo iyaguna is soo miidaamiyay ayaa isu qarxiyay wadada tagta xarunta baarlamaanka. Cumar Saadiq, telefishinka CBA.